والنبضي صعيب يلا ملك استو عاد جوتان هلكن وجن الكذب الجلك وردك والله بيتمنك بيش شناد سنة كل بكل بطني سدح خذ بدا وهو وين وركينا وحكم دا أحمد مدوبي الله صفطي حمزة اللومي صاحب كيسي شنتي سنة إفرماج وجو ركوكا فافاين كلا دورو كسو بحايا كو حاو بايسان او مو خدشا كو توقتي مسول كترسن معمول كدك مدر بركين لاي دولة فدرال كسوماليا او علامي سي دقال كالي او وين دولة دا اي دلال كصف كهوري او كلان حساسي كي يشي وجي قلبات اي دقال كتنكا شباب ايز بدل مكلانا او دعاي مال مير ان كهور او دور شدو دل كتوركيغا intaasi saaxiibayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu door karan warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share kare oo la wadaag saaxiibada ad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatan warkii oo fidsan أحمد مدوبي أيا الله صفطي حمزة إسقو لوميي ساعيبكيسي شنتي سنة إي فرماجو حكومك وجوغي لو رأيت اللوكال سويا هي أي ورباهن تو شيء عين مدى حنا جبلان أحمد مدوبي ولا صفتي رئيس الوزراء حكومة الصومالية حمزة عبد بره إسلام كان وماشك بحيث دلال الدون يي عين لسكو سور دويو جبلان إي بونتلان خلاف كدولة فدرال كي بونتلان أو حمادي وحو كينا يا عين مامول قبلية دو خدودو أي كوكال قيب سمان تاسو ديباتو إي ديبو داعكو نغانيسا هادي صوماليا أي هوري أسو عن لحيد سيدا عين قولة واوين لغا قارو دقال كشباب إي إن لغو قولستو برنامج كدين عافينتا أو ميل حساسي يسو قاري السند كان دمات كي سنة لفلي عين صوماليا أي قول كقارتو ددال كيد سنة داها بدن يسو وطي مدحنا جبلان أحمد مدوبي وعي صاحب دويهن رئيس الوزاري حمزة أولا عميسي عين سامين بدن وكلها عين حسن شيخ محمود حلكاس حمزة ومقعاب ومقعاب دا حلك رئيس الوزاري سياسي كسو جيدة جبلان وعي قبيها مبجرتي حرير نوع كستوها أو كدحي بونتلان اي دولة دا حسن شيخ سيدوكالي مقعاب دا حمزة اي حلك رئيس الوزاري حيسو قبي قبيسي حرير كي اسكوهي لنتكوريسنا اي كدحي بونتلان اي جبلان مدام جبلان اي كحوماتي عين بونتلان اي كعروتو حلك رئيس الوزاري ان لو مقعابو شخصي كسو جيدة جبلان xisadan siyaasadeed aan loogeyn halka ay ku dhamaan doonto ayaa laga dhaxlay qilaafka saciidan iyo madaxda dawladda sidoo kale waxa laga cabsii qaba in maamul goboleedada midkii tabasho qaba ama isfaham waa uu la yeelan waayo dawladda in la saftaan Puntland sidoo kale Puntland ku dheeda waxay maamulada qaar kood ku qancinayaan in ay garab istaag u muujiyaan geesta kale kooxaha bistoolada ku beesan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku dileen gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dharkeenlay Yuusuf Xuseen dilka oo si gaar ah kaga dhacay xaafada Kaawoguday ayaa marxuumka waxa qaybaha sare ee jirka ka toogtay saddex dhalinyaro oo hubaysan waxana xilliga la tooganayay oo ka soo baxay masjid uu ku soo dukaday salaada Jimcaha gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdi Kaafi Makraan oo xaqiijiyay dilka marxuumka ayaa ka tacsiyeeyay isagoo sheegay in gacan ka xaq daran ay dishay masuulkan ka tirsan maamulka Dharkeenlay oo si kastaba marxuum Yuusuf Xuseen ayaa inta aan la toogan ka hor waxa uu ka soo qayb galay xaflad aroos iyadoo dadka yaqaana ay tilmaameen inuu ahaa shakhsi ku sifoobay dabeecad wanaag iyo shaqo badni dhinaca kale dawladda federaalka waxay eelaamisay dagaal kale oo sir ku xigeenka wasaaradda urfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa shaaciyay in dawladda federaalka ay qorsheynayso inay qaado dagaal kale oo weyn xilli haatani dagaal military kula jirto maleeshiyada shabaab kaasoo guulo waaweyn ay ka soo hoysay dawladda Al-Cadaala waxa uu sheegay in dawladdu ay ku hawlan tahay bilaabida howlgal lagu la dagaalamayo musuqa isla markaana lagu ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka sidoo kale waxa uu isla meel dhigay musuqa iyo shabaab isagoo sheegay in musuqa qudhiisa uu yahay dilaa oo sir ku xigeenka waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad u hadla ama u dooda musuqmaasuqa iyo dad ka sameeyay sidoo hadalku dhigay dhinaca kale siyaasiga Cali Yare Cali oo si weyn isku hayaan Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa ka falceliyay qoraalkaas isagoo ku tilmaamay mid la yaab leh
oo Soomaaliya ayaa marka laga hadlayo musuqa waxay ku jirtaa wadamada uu la degay iyadoo kaalmaha ugu hooseeyaan ka gasha liiska sanad kasta la soo saaro arina kala dawladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa kulan xasaasi ah ay maanta ku yeesheen xarunta ciidanka howlgalka wada jirka ee dawladaha safka hore oo ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Djibouti kulanka ayaa waxa ka qayb galay taliyaha ciidanka howlgalka wada jirka ee dawladaha safka hore oo jeneraal Maxamed Cali Bariise ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Maxamed Cabdi Waare safiirka dawladda Kenya u fadhiya Soomaaliya oo Thomas Jebkuto saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Kenya kulankan ayaa waxa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka kooxda shabaab oo wajiga labaad uu bilaabanayo dhawaan kaas oo dhinacyadu iska kaashadeen sidii loo wiiqi lahaa awoodda gudaha Soomaaliya ee maleeshiyada shabaab kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo dhowra oo muddooyinkii dambe ay magaalada Muqdisho ku yeelanayeen Soomaaliya iyo dalalka safka hore kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil military oo ka socotay dalalka Itoobiya, Djibouti iyo Kenya dhinacyadu waxay sidoo kale isla gorfeeyeen sida uu noqon doono howlgalka wadajirka ah oo ay fulin doonaan ciidamada wadamada safka hore oo garab siinaya kuwa xoogga dalka sida madaxda ay horey ugu heshiiyeen hoggaamiyaasha Itoobiya, Djibouti iyo Kenya ayaa 1 Febraayo ee sanadkan waxay ka qayb galeen kulan madaxeed Muqdisho uu ku martigeliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaan ay xilligaasi si wadajir u soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay isku raaceen inay si wadajir u qorsheeyaan una abaabulaan olole howlgal oo lagu raadinayo laguna burburinayo walaal shabaab kaasoo dhowr jaale Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u fuliya heshiiskaas iyadoo ciidamo u soo dirtay Soomaaliya, Djibouti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah waxay u soo diri doonaan Soomaaliya waxaana ay qayb ka noqonayaan howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka shabaab kaasoo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaan hor leh looga xoreeyay maleeshiyada madaxtooyada oo kal hore shacaysay in ciidamadan ay soo gaari doonaan dalka ayaa waxay sheegtay in kalintooda ay tahay inay si wadajir ah u qorsheeyaan ugana howlgalaan taliska ciidamada amniga Soomaaliya ugu dambeenna cisbada lama filaan ah ayaa ka dhacay Turkiga iyadoo wax yar ay ka harsan yihiin doorashada dalkaasi musharaxa xisbiga saddexaad Muharrem Inci ayaa isaga haray oo doorashada aadka la isugu dhow yahay ee madaxweynaha Turkiga taasoo ah tallaabo lama filaan ah oo sare u qaadaysa fursadda ay mucaaradka ku guuleysan karaan wareega koobaad Inci oo 29 sano jir ah ayaa go'aankiisa ku dhawaaqay kadib markii lagu beegsaday olole online-ka ah oo ay ku jireen sawirro la been abuuray oo muujinaya isagoo la kulmaya haweeney isla markaana ku socda gawaari qaali ah musharaxan caalamaniga ah ayaa helay 30.6% kiiba codadka markii madaxweyne Erdogan uu kula loolamay doorashadii 2018kii waxa uu kadib ka baxay xisbiga weyn ee mucaaradka kadibna waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo u gaara isagoo codadka qaar ka qaatay hoggaamiyaha caalamaniyiinta Kemal oo ah midka ugu xoogan ee la loolamay Erdogan Inci waxa uu weerar xoogan kala kulmay mucaaradka sababo la xiriira inuu ku biiray ololaha doorashada 2 bil ka hor cod bixinta dadka dhaliila ayaa u arka musharax Arbushaad wada oo gacan ka geysan karay in mar kale dib loo doorto madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo wada Turkiga iska haystay tan iyo 2003-dii go'aanka Inci ayaa u muuqda in mid lama filaan ah uu ku noqday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo 69 sano jira cod bixintii ugu dambeysay ee ra'yiga ayaa muujinaysa in Kamal wax yar uu ka horeeyo Erdogan balse uusan gaarin 50% taas oo ay tahay inuu gaaro si uu ugu guuleysto wareega koobaad si aan looga baahan wareega labaad rajada uu qabo madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa caqabad ku noqday xasaradihi dhaqaale ee ugu xuma ee Turkiga asiba tan iyo 9-maadkii ee dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi bishii Febraayo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof oo mucaaradka ayaa hadda u mideysan sidii kaga adkaan lahaayeen Recep Tayyip guudaan saaxiibeyaal oo naga inta warka channelka dabagalka wararka odiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada adkuma san tahay inaad daawato warkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo